هدي لا يحرو هدي لا يدلو هدا نرد انتو وقت جيجا وحان كيف سنة يا الله سبحانه وتعالى لما نحسب قتل كون الواسطاس سبحان مدي السبت جا أي إذا ماذا سردونكا أما إذا ماذا كوا على الدجالنا أرجع حسد أما إذا ماذا سردونكا ودنك كينيا يقوتين جور جيجا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دوّد الكسور دوّد مركله يوريسي حساسية أو ماتة أنا يلينا سفيان الشيخ أحمد وه مدح حزب جات الكونول أو هاتن كسر بحي حبسي بروفيسور مركور السودو وها هاتن بحوري جيس بره برشدة يوري بحقن سوكر تهد إن سدح مال لقال الله هوي جاي حفظ إسلي أرنكس ما حكديره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وري عبد الرجيد وما سنتهي سبحان مدي السبت أي إذا ماذا سردونكا أما إذا ماذا كوا على الدقالنا أرقق حسد أما إذا ماذا سردونكا ودنك كينيا إقوتين قرقيقا دوكومينتي كيكي ألابتي دي تلفونا دي وحيد لما يعني قبوان وضاقاتين سدح بري أي فملكي ولا مالان ثاني عربي واحد بها تالي مقيسن قلبت مخرب كيان صوب بحي وصو أفري مركان صو أفري نين تانمت سوف تكدم بيسي إن علماء سيدون دل كينيا كل بحان وري عبد الرشيد وحان من سنة هاي حقنا عنكو هاينا خورونا عنو أغين إن دولة دي الشقاق خاصة هيدا نيسا ننكو أغسر رأي الشقاق أي كدم بيان حيرتان كيك إن لي وحر هالكن aan horayay nolol soo xiriireen xisbiga tarku nolol soo xiriireen ayagu noo soo maray dad aan aniga isku dhownahay ama xisbiga ku jira oo muqdisho jooga oo yiraahdeen haddu san joojinin anaga inaan Kenya ku xirno aad ay noogu fududa marka waa ognahay inay dawladda al-shaqaaq tahay ee madaxdeeda inay ka dambeeyeen xiritaankay dawladda al-shaqaaq ma waxa jirta dawladda Soomaaliya yes dawladda Soomaaliya ma aha Soomaaliya waa wadan loo taliyo Mareykanka u taliya lacagtiisa isticmaalaan constitution-kiisa dastuurkiisa oo wadan Mareykan u leeyahay isaga dagaalka galiyay isaga u sheegay waxa sameynayaan dal leeyahay waa therefore al-shaqaaq waa dawlad lagu miyeeri karo they are qualified to be a government okay su'aashan ku idinahay tahay madama haatan adiga isku suntay dalka Kenya lagu waxaana xabada isli dawlad Soomaali sidee ku safar gashay dalka Kenya well and that is arintaas anagu ma naqaan waxaan ognahay kaliya inay ka dambeeyeen qaabka iyo nidaamka ma naqaan waxaan ognahay arintan inay ku dambeeyeen horey noogu sheegeen caawo barahooda bulshada marka arti dabaaldegay ku jiraan oo ay leeyihiin waa liintu ku cabaya xabsiga marka weyn oo inay iyaga yihiin laakiin siday u sameeyeen ma naqaan ay wareysi farban oo bixisay ajira oo aad ka soo horjeeday dawladda Soomaaliya maadaama aad wareysiyadaas inta badan dadka ay ku cuskanayaan ama ay ku tirnayaan inaad ka tirsan tahay qayb kala duwan oo dawladda aan tabacsanayn maxaa ka jira wal dawladdu waa complete waa ka soo horjeednaa anagu dawladdani waa dawlad kufara waa dawlad ku dhaqantay dastuur diin islaam ka soo horjeeda waa dawlad dimuqraadiyad qaadatay waxaan qarsanayna ma aha waa wax bulshada Soomaaliyeed og yihiin waa wax boqolaal kun ay ku taageereen xisbiga talkuno dhibaatadana waxa keenay macnaha arintan waxa ka keenay waxay arkeen taageeradoodii ayaga al-shiqaaq loo hayay dawlad kaafir loo hayay oo si dhamaanaysa ee taageeradii xisbiga talkuno loo hayay oo si kordhaysa arintaas waxay ku noqoto waxay san qaada karinin waxay isku dayeen marka waxay doonayaan qaab kasto inuu ugu aamisi karaan inuu amsiyan laakiin soo urtigaa lama noqonayso maadaama ka tahay maadaama haatan aad xisbigaaga ee telefoonol aad gacanta haatan wali ku hayso adiga waxaad ku imaantaa dawladda Soomaaliya inay tahay dawlad kaafirin ah ayagana waxay ku tiraan inay ka tirsan tahay argagixisada ama al-shabaab arinka maxaa ka jira well and of course ayagu wax alla wax nidaamkoodaba wuxuu yahayba markasta oo hadaa tirada dimuqraadiyada ma aqbalsani ilguraado waxa tahay argagixisada nidaamka dimuqraadiyada absaasaba Mareykanka qaacidada soo dejiyay marka diido dimuqraadiyada oo atiradan u dimuqraadiyada waa ka soo horjeeda exactly isla markaas waxa ku calaamadeysan tahay inaa tahay argagixiso waana qaacidadii Bush uu soo sheegay yiri either you with us or you with the terrorist haddii ama dimuqraadiyada qaadanaysa ama argagixisada marka iyaga waxay la dagaalamayaan diinta islaamka waxaan ku tusay wariy Cabdi Rashiid nin odaya mutaalima professora jacayl wadankiisa uu ololeynaya diintiisa oo aan dagaal qaadin oo aan hubuligiis qaadin oo xisbigeena talo ku nool qof kasto soo galaya shuruudda ay ku jirto conditioniska inuusan hub waligiis qaadan karin oo dagaal gali karin dhiiri gali karin dagaal ay ku jirto haday weerareen macnaheedu wuxuu cad yahay waxay la dagaalamayaan diinta islaamka mal wax argagixisa yiraahdaa ma jiraan waa dad ugu talagalay diinta islaamka dagaal waana dad la leeyahay oo lagu shaqeysto oo lagu talagalay wadankan in diinta islaamka la burburiyo anagu taasi aan u taaganahay hadii la xiro hadii la idilo hadaan u dhinto
وقت جيجا وحان كيف سنة يا الله سبحانه وتعالى لما نحسب قتل كون الوسيلاس وما سنت بالفرق وحن كيدير السؤال كيدير يا حتى هاي وح علاقة ده إذنك جارهان ترى كون من كل حياة كوحدة أرجح سيد الشباب no وح إن هلا كات نقل ده مجرى أنا هو وحنا هاي قدوميها حزبي قتل كون ولي قال الله يقف الشباب حتى ما مغلين الله مشي كيسن ما أركن وحنا نقدر ده حيان مدي كل اللي بقى عدوك اللي دونه وذن قاعدة حركة الشباب وإن دجال لجوهر قليو أنا هو قاعدة وح ويان أو شقيني سو ما أنت لوجو ذي شقيني سو وأنا هو الله لا إنه سن بدو هو الله لا إنه دين تين الإسلام كإن ودي كان لجو حكمه وين شقيني سا كلائل كمانتي لما كافرين تعال شقاق dibka haystana wuxuu yahay because waxay u jeedaan in ay shaqeynayso fikirkii xisbiga talakuno in taageeradii laga laaftay in ay dawladdii aysan taageero haysan in dimuqraadiyadii dadkii Soomaalida aan tusnayn naceen in aan banaanka soo dhigna dastuurka iyo penal code-ka wixii ku yaala banaanka keenay shacabku waa soo raaceen arintaas dibay ku haysa anagu marka waxaan hadda rabaa inaan bulshada Soomaalida u sheego qof kasta oo xisbiga talakuno soo galay wuxuu balan qaadaa oo bayaca ku gala inuu san dagaal geli karin diri gali karin uu ololay karin saasan marka haday tahay waxaan la dagaalamayna diinta islaamka waana la dagaalamay kara diyaaran hadii laakiin leeyahay urur hubaysan la dagaalamayna shaqo kuma lihin ma naqaan waxba nagama gali ee waa maasan tahay barfsoole su'aasha kale ku dir waxay tahay maadaama aad dhaw wareysi bixisay wareysi oo su'aal weydiiyay waxay ahayd in dowlad Soomaaliya iyo al shabaab lagu barbardhigay ayaa waxa taageertay al shabaab arinkaas waxaa gacan ku xusaysay al shabaab oo ku taageertay in lagu biiri karo ayaga dowlad Soomaaliyana aan wax gacan la siin karin taasi ma ka dhignayna tahay inaad tabacsan tahay kooxda al shabaab aan ku celiyo sidaan weeruri Cabdirashiid su'aasha la weydiiyay dhowr mar la weydiiyay waxay ahayd yaa roon labadooda akhafu dararayn labo daran tee qaadanay waxaan niri labadooda hadii la is barbar dhigo xarakatu shabaab aan roon sababtan waa ku sheegnaa Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliya iyo xarakatu shabaab hadii la is barbardhigo xarakatu shabaab aan roon sidee ku runtahay waxay ku runtahay hadaan rabaa inaan kaga jawaabo horan uga jawaabi dawladda Soomaaliya iyo xarakatu shabaab labaduba dagaal ku jiraan labaduba waxay dilaan hadda minnu waa dawlad ma yaa adigu magac xagno dawlad ma aha dawladan dawlad chapter 7 ku dhaqanto waaye oo chapter 7 lagu xukumo mareekan iyo United Nations ka xukuma aan ku dhameeyo fikirka ah aan macnaheedu waxaan rabaa su'aashii diinaan ka jawaabo shacabku inay fahmaan soo waxa haysata in al shiqaaq waxbay dilayaan bamay wataan mareekankii wataan asaga la socdo dhulkii la socdaa cirkii la socdaa shacabkii Soomaalida dhamaanay ninka Soomaaliga ninka al shabaab oo dhiman waa nin Soomaali guriyaha ay dudumayaan public ay dilayaan xoolaha ay dilayaan iyo banka ay ula dhacayaan ayagoon ka fiirsan meelna waxa ku dhimanay shacab Soomaaliyeed xitaa aan dagaalka ku jiray waxbay dilayaan xarakada shabaabna waxbay dilayaan labadoodu dilka waa ka sameeyeen in fact marka dil wax lagu cabiro waxa dil badan aan al shiqaaq inta ay dilaan mareekanka ilaa la socdaa al shiqaaq macnaheedu mareekanka ay wataan inta ay dilaan al shiqaaq badan inta dawladdu disha badan hadii dil wax lagu cabiraa marka hadii dilkii ay isleegihiin oo waliba dawladda al shiqaaq ay badan tahay waxa soo haray aqeedadii nimankan xarakada shabaab waxay leeyihiin anagu waxaan hadal muslimiina waxay u ololeynayaan u dhimanayaan al kitaab wa sunna dawladdiina waxay u ololeynaysaa u dhimanaysaa oo askariga maanta ciidanka al shiqaaq ku jira ay u dhimanaya oo gaalnimo uu ku yahay nahar jahannamo uu ku galaya in uu u dhimanayo dimuqraadiyada hadii marka qofka muslimka hadda diin islaam haysto hadii la isbarba dhigo inaad qaadato dimuqraadiya iyo diin islaama oo xaaladda ku jirta ay tahay labaduba inay wax dilayaan qof kasto muslim wuxuu leeyahay waxaan qaadanayaa meesha diin islaam ku jirto sidaan ognahay al shabaab waxay ka dhigeen qaraxyo fara badan magaalada Muqdisho gaar ahaan 2012 waxay ka dhigeen qaraxyo weyn ee Zobe oo intaas oo kun qof ay ku dhinteen adigu isbarbardhigaad waxa taageertay al shabaab hadda Soomaalida ma wali leedahay in ay taageeraan ama ay gacan gudhsiiyaan al shabaab wari Cabdirashiid aanu ma taageersan hadaan xisbiga talo al shabaab hadaan taageersanahay waa aan dhameeyo gacan gudhda maya ma dhihin waxaan iri hadii labadooda la isbarbardhigo xarakada shabaab la qaata haddii la isbarbardhigo labadood akhafu dararayn macnaheedu wax waaye laba daran mid dooro waa laba daran mid dooro macnaheedu wax weyn labaduba waa dhib laakiin kee dooranay labadooda kana dooranay waxa ka fiican intaas oo dhanba anagoo ku xukuntana alkitaab wa sunna xisbiga talo ku nool qaadna xisbiga talo ku nool uu xilka qabto nabada la helaya waxaan rabaa marka su'aashaad idin ka jawaabo aan u soo noqdo intaas oo qof macnaheedu horan waxaan ku yiri hadii lagu xisaabinayo oo qolo lagu nacayo intay dileen
مرايكن كو لغا سو بلاو كون iyo macnaha markii dawladdi Soomaaliya ay burburtay maxamed Siyaad Barre laga soo bilaabo maalintaas ilaa maanta dad Soomaaliya xasuuqaya ha ahaato midii uu ku soo duulay asagoo United Nations kala socda ha ahaato midii Ethiopia uu soo hubay uu noo keenay ha ahaato midii hadda ku dhex jiro ha ahaato dadku banka la dhacayo inta kun uu dilay lama qiyaasi karo macnaha al-shabaab iyo Mareykanka intay dileen marka la isbarbardhigo al-shabaab intay dileen wax waay waa luqash Mareykanku intaas oo kun qof uu dilay Xasan Shaq madax Xasan Shaq ma abinta inuu yahay islaam annagu waxaan aaminsanahay qof kasta oo isku oo ku xukuntaba dimuqraadiyada qaata dimuqraadiyada aaminsan u ololeeya u dagaalama kaafir uu yahay diin islaam bananaa ee waxa maanta tahay isbarbardhigga haatan lagu siiyay ee dawladda Soomaaliya iyo al-shabaab waxa si fiican u tiri ama ka dhawaajisay in dawladda Soomaaliya ee boqolkiiba ka fiican yihiin al-shabaab oo hadii taageero dhan diiniyan laha aad taageersanahay dhanka al-shabaab ada sentam xaladahay welina ma tabacsani ama kamidhi ama ma fikirkayga ma raacsano كحال شباب بل أنت سوفجي well وري عبد الرشيد محمد أنا فهمته معناها أخف ضررين صومالي مركل لقول دور وحلي لا بد درن مدور لا بد درن واتقانا معناها تنين واد درنت هاي تنين واد درنت لا بدو دوب واد نباتو لا بد نباتو مركل ميت كدورنا يسوع ميت كرونا دورني لكن لا بدو بوا لا بد نباتو معني هذا تاس وحواي أننا حزب كتلكون الله دان هاي مرة بنو إن قف صومالي ودنتو ama xarakada shabaabaha ahaado ama midka ciidanka ku jira ahaado ama midka gaalka wadanka jooga ahaado qof kasta oo Soomaali waxaan rabnaa inaan wacyi gelino oo ololeyno si uu qaato alkitaab iyo sunna waana ku guuleysanayna maanta waxaan noo yimaada kuwo diinta islaamka bari hore ugu dambeeyay markay ololeyeen maqleen oo ku soo dhaweeyno la hadalno qayb ay naga noqdaan macnaha marka meesha ku jira wax weeyaan halka macnaha waxa rabo qofka binaadamka inuu aqal ugu shaqeeyo rabaa dad muslimiinaan nin ku dhahaaya diinta islaamka banaanka ka bax oo kugu dilay iyinn kugu dilaya diinta islaamka ku jir waa laba shay kala duwan waa diinta islaamka macnaha in la isku dilama oo anagu hadda ma aaminsanin jihad ma diidayno laakiin anagu ma aaminsanin in maanta halka Soomaaliya uu ku jiro in dadka lagu dilo dhinac ay rabtaa ahaatee jihad afka ka jiro hadan fiya madama tarjan jidino ma jihad lagu ma diidi karno jihad waa diini qofkii diidana gaal waa laakiin jihad ka hadan afka ka jiro waa maxay ma afrika lagu ma galeyno anagu Soomaaliyana حزبيين وحزب الصومالية وضنك الصومالية كليهان بيزنس كنوي وضنك الجلمينو شغلين أنا معه so because that is our objective now مركز سؤالي مركز سكلا كوجودو وقت كان هذا كاي هاد الجوجرو أننا حزبيك تلقون ولا دان هاي ما أنت بلشت الصومالي ضحى وعد إن حزبيك تلقون ولا حزبيك وأود بدن مركز يراه هذا rich إن تانجرس السنة مركز يراه هذا سامين تبلشت عن كلنا يي مركز يراه هذا membership كحزبيك إن تكون جوجرت أننا arintaas marka macnaha maxay ku tusaysaa in xalku uu ku jiro inaan la dagaalamin hubka hal dhigaan wada hadal xitaa waxaan diyaar u nahay maanta hadii al shiqaaq ay ogolaadaan oo ay mareenka ka dhaadhici karaan ilaa iyaga master law yahay ayagu ma awood ma laha ay go'aan ku qaataan hadii mareenka ka dhaadhici karaan u yiraahdaan we gonna negotiate waxaan lahay waxaan heshiis la galeynaa al shabaab inaan dilxaadina diyaarowna in wadankeena dagaalku uu ka dhamaado in heshiis la gaaro waayo wiilka al shabaab ka ah waa wiil Soomaaliya waa oday Soomaaliya waayo dilayna walaal la karnaa qasmaayn dilo sababta loo dilayna waxa keenay ma aha ajende ka yimid Soomaali ma waa ajende waa arrin ka timid banaanka ka timid sababta la rabay in loo dilo wiilka al-shabaab kan kale tana marka wuxuu san fahamsaneen al-shaqaaq wuxuu san fahamsaneen liman kan gaalada hadda ayan dhoso dagaal lama qaadin soo labada dhinac dad kama dhiman ninka gaalka ah xisaabtu isku darsan asaga enemiga cadawga inta ka dhimatay kuwa dawladda ka dhintay iyo kul shabaab ka dhintay isaga waa isku darsanahay because isagu ma kala jecla asaga isku gumid waa ama dimuqraadiyad taageer ama diin islaam taageer ninka mareekanka ninka gaalka ah intaas oo Soomaali ka dhimay tuulay intaas uu ku faraxsan yahay because wuxuu rabaa awood inuu weeqo dalkeena si uu khayraadkan hadda uu cabayo oo iska gacbo ee kooxda al-shabaab bulshada Soomaaliyeed dhibaato weyn ayay ku hayaan markii dawlad laga soo tago adigu ma aaminsan tahay in dhibaato ku hayaan bulshada Soomaaliyeed wal wariye Cabdi Rashiid horaan kugu sheegay waxaan ku jiraa khafu dararayn laba daran mid dooro macnaha waxa weeyaan haddaan bukuur laba daran mid dooro warkaas waa warcado meel looga madal ahayn anagu xisbiga tala kunool hadii aanahay hal qof oo Soomaali u dhinta mar ama ha ahaado midka dawladda ka soo jeeda ama ha ahaado midka banaanka jooga ama ha ahaado midka xarakada shabaab dagaalamaya kulligood waxaan rabnaa inay badbaadaan inaan qofna inuu hal qof naga dhinta mar waan xali karnaa arintaasna waxa lagu gaaraya shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan fikirka xisbiga tala kunool oo leeyahay tala kunoolan kamidna because anagu waxaan rabnaa ayadoon qofna dhimanin ayadoon wiil dilin badalan tusaalan ku siiyo hooyada wiilkeeda maanta dimuqraadi uu dagaalamay ee inta banaanka la geeyay leeyahay wiilkaagi waa mujaahid mujaahid ma waa kaafir u dagaalamay diin gaalnimo u dagaalamay
midka dhintay oo xaragta shabaab ku jiro dhimanay lama dhig kar hooyadii dhashay meesha waa faruji wadankayni difaac u baahan yahay dalkayni dad u baahan yahay inta ka keenina marka hadaan maanta lanagu isdilin xal ma aha marka anagu waxaan aaminsanahay akhafu dararayn macnaa markaan ku iri kana waa dhib kana waa dhib dhibka in laga baxarno oo ma santa dawladda kuma weydiin anigu waxaan ku weydiin waa toos kooxda shabaab dhibaato ay ku hayaan bukiri adigu ka sufyaan ahaan dhibaatada ay ku hayaan bulshada soomaaliyeed ma ku taageersan tahay mise ka soo horjeedaa in la dagaalamo annagu waa ka soo horjeednaa which means macnaha markaan su-aashaadi ka jawaabo waa ku sheegayo waxaan kaaga jawaabay si oo runtii qayaxan aan kaaga jawaabay waxaan ku yiri qof hal qof inuu dhinto soomaali marba qofka marka wax dilaaya dhibaato wadankii ku haya micnaheeda taas waxa weeyaan waana hadda waa macnaha waxaad ii weydiisa qaab kaloo waxaan ku iri dowladdii iyo xarakatu shabaabna intay taagnaa tahay alshiqaaqna intay joogtaa alshiqaaqa ka dhiban xarakatu shabaab laftirkooda waxbay dilayaan labadii waa isdilayaan micnaheeda meesha ku jira wuxuu yahay kuwaanna waxay u dagaalamayaan dimuqraadiya xarakatu shabaabna diin islaamiya u dagaalamayaan saasaan u kala bixina maahane in wax la dilo labadaba waa ka soo horjeedna hal qof oo soomaali dhinta marba aan ku laabto maadaama haatan dowladda soomaaliya iyo alshabaab marka la isbarbardhiga waxaad u jarjartaa dhanka iyo alshabaab waad leedahay waa soomaaliyeed waa dad soomaaliyeed waxayna u dagaalamayaan diinta maayagan soomaali ahayn alshabaab soomaali maaha ajnabi maaha dhibaatada ku hayaan bulshada dhibaato aad fiiri macnaha waa kuu sheega waxaan ku yidhi wax walba xalay leeyihiin wax walba xalay leeyihiin qofka bini aadamka annagu xisbiyaana xisbi siyaasadeed islaamiyaan xisbi waxaan nahay diyaar waa inuu accommodation u sameeyo ama uu marti geliyo dhammaanba firqooyinka diiniga oo maanta jira ayadoo saas tahay weriye cabdirashiid ayaan waxaan leenahay dagaalka in la dhammeeyo wa waata dagaalka waxaan ku dhammaynaynaa xarag nimankan la yidhaahdo alshiqaaq miiskaas soo fadhiisteen xarakatu shabaabna miiskaas soo fadhiisteen differenciga waxa noo dhexeeya aan ka heshiino dadkan dad soomaali waay maalin kasta dagaalkani hadii maraykan loo daayo dagaalkan ma dhammaanaa cidii isku helaan rabaa soomaaliya iyo dowladda iyo kooxda alshabaab it's simple dowladda alshabaab iyo soomaaliya fiiri kuwaan hadda alshiqaaq la yidhaahdo haddaad maanta weydiiso o tirahdo diin islaam ma rabtaan haahay kuleeyihin laakiin maxaa ku dabadhegan awood kale ka dambaysa markii laga soo tagay dowladda oo xagga la dhiga dowladda soomaaliya aan u imaana kooxda alshabaab dhibaatada ay ku hayaan ummadda soomaaliyeed ilaa ay haatan imaada xaqiijirin in ay dhibaato bulshada ku hayaan oo adiguna aad leedahay waan taageersanahay arrinka maxaa jira waxaan ka hadlaynaa xarakatu shabaab waxaa tidhi dhib ma ku hayaan bulshada aad weyn annagu xisbiga tala ku nool haddaan nahay in wax la dilo waa ka soo horjeednaa in wax la dilo oo qof dhinta dhib waa adigu dhibaatada ay ku hayaan ma taageersanta waaba kuu sheegaba waxaan ku yiri maya annagu horta xisbiga ma taageersanin xarakatu shabaab horaan taas waxaan rabaa inay caddaato ma taageersanin laakiin anagu dad siyaasiyiin waxaan samaynaynaa wax la dhaho isbarbardhig macnaha turxaan bixin analysis aan samaynayna in qof la dilo oo cunug soomaaliyeed wiil soomaaliyeed ama gabar soomaaliyeed ay naga dhimato ama ri xoolo soomaaliyeed leyn ama hanti soomaaliyed ay burburto xisbiga tala ku nool completely waa ka soo horjeeda ma rabna ina naga dhacdo haddaan taageersan soomaaliya oo aan taageersanin kooxda alshabaab sidaarto aan soomaaliya haatan oga ololeyso soomaaliya haddee alshiqaaq iyo alshabaab keliya ma ah soomaaliya balaayiin qof bilaayiin qof waa 50 million soomaaliisaa jira kulligoodna alshabaab ma aha alshiqaaqna ma aha inta kale ka badan midda kaleeto annagu waxaan keenaynaa fikir waxaan keenay fikir nadiif ah la fahmi karo fudud oo bulshada soomaaliyeed ay aada ugu riyaaqdo waxaan idhi yaan la dagaalamin kow waxaan idhi diinteenna waa raadinaynaa dadku markaan bilaabayna ololahan waxay yidhaahdeen laguma heli karo afka inaad ka hadasho suurtagal kuma aha maantana waxaanaa xisbiga ugu awoodda badan ugu fara badan ugu saamaynta badan waa ujeeddaa alshiqaaqsay u qaylinayaan meeshay nooga daba yimid waa ujeeddaa inay dowlad islaameed inta soo wacaan yidhahdaan inta baryaan yidhahdaan ninkaasna loo xiro soo annagaa more influence leh halkuna wuxuu ugu imaanaya marka ugu dambaysa siday baashaan u socoto in fikirka tala ku nool la qaato oo maasanta hadda waxaa lagu soo weeraray adoo ku sugan dalka kenya oo ku sugan hoygaagii ama gurigaagii sidee rabtaa inaad haatan weli u sii wada fikirkaagii ahaa dowladda waan ka soo horjeedaa soomaaliyana olola doorashan kasmeen rabaa wal ugu horeyn waxa weeyaan aniga maantay waxaan ku kalsoona waxaan ku qanacsanahay saddexdaas beri oo lay waayey oo aan maqnaa wax kaliya oo kurba igu hay ma jiraan hal wax ma kurba igu hay waxaan diyaar u ah maanta in la ii dilo ano ololahan ku jira haddii la ii dilo diyaaraan micnaheeda taas wuxuu yahay ololaha ma joojirayn sidiisaan u wadaynaa xaqiiqdiina waaba sii laba jibaarmaba hadda hadda muddadii aan xirnaa xisbiga tala ku nool wuxuu leeyahay kumaan kun qofaa qayba ka ah ololaha waa la waday in guddoomiyihii laga xiro way sheegaayeen
waxay ku jireen live hamiinkaas ay soo galaayeen waa loogii ololay waa wadan waxaan ku helnay dad fara badan taageerayaal fara badan ku helnay dad fara badan xisbiga ku soo biir marka anaha ina loo ololeeyo alkitaab iyo sunna wadankeena lagu xukumo wax la jooji karo ma qof hor istaag karo ma marka ilmaha sadonka dalka Kenya ay kala baxeen hoygaagi ay ku geeyeen meesha may ku shageen dacwad lagu wagay iyo waxay ku soo qabteen Well, arintaas hadda ma rabno inaan galno detailskeeda waayo kiiska wali waa socdaa igama dhamaanin aan waxaan balansanahay hadii la yiraahdo maalinta khamiista inaan ku noqdo hadii la yiraahdo subaxii 3 saac aan marka kiiskaas wali ma dhamaanin ma rabno marka detailskeena inaan galo laakiin waxa cad oo macnaha la isla wada fahamsan yahay arintan inay kor ka timid inay taa codsi ka yimid al-shaqaq khaasatan codsi ka yimid hay'adda sirdoonka ee al-shaqaq madama hadda la soo cuntay 3 maalin oo xabsi ah oo ay ka dambeysay saaxiibta dowlad Soomaaliya fikirkaagii ahaa inaad sawad ololihii xisbiga talo nool miya ka tanaa jiray qaabkeen aad tan ku sawad xisbiga talo nool waa dad muslimiina muwahidiina waa waxaan diyaar u nahay dhibaato kasta oo noo soo gaarta saddex bari waa yarta waxaan diyaar u nahay ilna loo dilo alkitaab iyo sunnada raadsan oo dhiman diyaar u nahay anagu walaan wadna anagu ma qaadanayno hub dagaal ma ololeynayno mana dhirigelinayno laakiin inaan isku xukuno kitaabka Allaah iyo sunnada rasuulka marreema ka tanaa zulmeyn ciddiidan ma lahan kutaabka sunnada kutaabka wala ciddiidan waa jirtaa maxaa diil adeys indiidanayn maxaa keenay codsiga halka ka yimid oo liiraha loo xiro waad mahadsantahay professor Safiya Sheikh Ahmed oo haatan wareysigii inuu soo abjaray in uu haatan wali wada oo lihii uu ka waday xisbiga Talaknool iyo waliba dalka Soomaaliya hadaw dawade sideed u aragtaa ra'yiga xisbiga Talaknool iyo professorka haatan wareysigiisa mase u aragtaa in professorka uu yahay ra'yigiisa ra'yi mid qaldan ama mid aanan afkar sax ahayn hadii uu sax ahayn dadka miyaa laga rujin kara mise waad ku raacsan tahay raayiga uu wada hadan barsoorka